cisbitaalka Haldoor ee uu aasaasaha ka yahay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa bilaabay qalliinada dhanka maskaxda iyo neerfayaasha. Ilaa haddana ay sheegeen inay dhammaan ku guuleysteen qalliinadaasi kala duwan. Ilaa 9 qalliin oo culculus ayuu fuliyay cisbitaalku isagoo kaashanaya dhakhaatiir ka socota jaamacadda dalka Masar ugu weyn ee Al-Azhar oo ay soo dirtay jaamacaddaasi. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa dadka reer Soomaaliland ugu baaqay inay ka heli karaan cisbitaalka Haldoor qalliinadii ay dalka dibadiisa u tagi jireen. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: "Aan nasiib noo ammaantayto aan la koobi karin in Haldoor Hospital uu ku guuleystay in jaamacadda ugu weyn dalka Masar, department-ga ugu sarreeya dalka Masar ee qalliinka maskaxda, xangullaha iyo neerfayaasha, aan hadhow idin sheegi doono professorada u xukuma ee ugu caansan Masar, inaan heshiis la soo galnay isdaba xiriira ee midba mar imaanayo. Sidaad ogsoontihiin, aqoontan waa aqoon anigoo keliya dalka aan ahay. Waxa igu kallifay inaanan mar hore bilaabin inaan xaqiijiyo wax u qalma ummaddayda, inaan baadi goobo, inaanan dhakhtar caadiya meelaha ka soo qabsan. Marka maantayto waxaan ummadda ugu bishaareynaynaa inaan ka furnay Haldoor Hospital bilaabiddii xanuunada maskaxda. Hadday buro tahay, hadday xuubab dilaacay tahay, hadday maxaan dhahaa biyo ay tahay laga shubayo, hadday tahay dhiig fadhiya oo shil iyo magciisii tahay, wax allaala wixii maskaxda la xiriira oo dhan in lagu qali karo dibadda loo aadiya ay yaraanayso. Waxaad kaloo aan la qalayaa xangullaha. Xangullayaasha carjow baa ku fakan kartaa, shil baa dhici kara oo lafaa burburi kara oo jabin kara, dhiig baa ku furmi kara, malax baa fariisan karta sida TB-da, waxaasoo dhan qalqalooc buu yeelan karaa, ilmo maaragtay ku dhashay tuur ayuu noqon karaa. Dhammaan dhakhaatiirtani waa kuwo aan looga dambeynayn. Dhakhaatiirtani ma ahan keliya inay caan ka yihiin dalka Masar, ee waa kuwo Maraykanka iyo Yurub oo dhan laga ictiraafsan yahay. Ciddii doonaysana intay gasho websiteka ay ka helayso nin walba waxa uu yahay. Farxad weyn bay nootay inaan muddo dheer hanugu qaato, laakiin maanta aan ku guuleysanay wax dambe oo loo aadiya dibad inay sii yaraadaan. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Maxamed Alaabaal oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinada culculus ka fulinaysa cisbitaalkaasi Haldoor. Isagoo ka hadlayna waxa uu yiri: "No, Dr. Gaboose, that you waited, didn't start our operations in your great hospital until everything is ready." Sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay Dr. Xuseen oo ah doktorka adeega degdega ah ee cisbitaalka Haldoor. Isagoo ka hadlayna waxa uu yiri: "We have here in our hospital, Haldoor Hospital, waxaan ICU-da iyo critical-ka in horeyba loogu daweeyay dad fara badan, sababku kooma galay sidii koomada looga soo saari lahaa, in qalabkeedii oo dhanna ay ku diyaar yihiin maarata qaybta critical-ka loo yaqaano." Gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo qalliinada kala duwan ee uu fuliyay cisbitaalka Haldoor lagu fuliyey. Shacabkaasi ayaa soo dhaweeyey cisbitaalkaasi Haldoor iyagoo ka hadlayana waxa hadaladoodii ka mid ahaa: "Bilood iyo badh baan xanuunsanayay, aan sariirta jiifay, kabacdi dhakhtaradii Hargeysa waxba iga qaban waayeen, kabacdi waxaan imi dhakhtarka Gaboose, nin professora oo jooga ayaa arrinkaygii galay, waa i qalay, markuu i qalayna xangullaha meel la yiraahdo aan cidiba arag ayuu iga qalay. 4 saacadood 4 hours buu igu jiray, wuxuu iga keenay 2 kiilo malaxa ayuu iga soo shubay iyo biyo ah, lafihiina bir yar buu geliyey, laf yaroo yaro xumaatay bir yar buu geliyey. Alxamdulilah, koomada markiiba waan ka baxay, fid baan ahay imika." Labaad, imika inooga sheekeynayay Samiire waxaa laynoo keenay dhowr cisho ka hor, marka waxaa la saa iyadoo ka cabanaysa marka inaan lugta bidix ay xoog u daciif tahay,
dareemaha labada lugoodna ay aad u dhiman yihiin oo aan runtii dareenkaasiba aanu jirin baa la oran karaa. Sidoo kale waxay cabashada ku jirtay in kaadidii xaggaasi kontaroolkeedu aanu wanaagsanayn. MRI markii la saaray waxaa soo baxday in uu jiro kiish biya oo ka dhex samaysmay xangullaha oo la yidhaahdo syringomyelia, afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa loo sameeyey marka qalliin, kaasoo lagaga soo daayay biyihii iyo wixii ku xidhnaa iyo kiishkiiba lagu fududeydiyey. Shant yarna la dhex geliyey. Dabadeeto intii ka bacdi dareenkeedu markiiba wuu fiicnaaday, kontaroolkeedu wuu wanaagsan yahay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wuwo, Star TV, Hargeysa.